halkani waa warqaba TV qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa kamida mahad maxamed salaad taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa waxa uu hanjabaad culus hawada u mariyay odayaasha dhaqanka ee beesha habargidir isaga oo sidoo kale u hanjabay saraakiisha beesha in guud ahaanba laga xayuubin doono xilalka iyo darajooyinka haddii ay isku dayaan in ay beegsadaan dadka ka soo jeeda beesha abgaal ee uu ka dhashay madaxweyne xasan sheekh maxamuud mahad maxamed salaad ayaana odayaal dhaqan oo beesha habargidir ka soo jeeda oo uu kula kulmay magaalada caasimadda ah ee muqdisho islamarkaana uu kala hadlayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalooyinka muqdisho iyo dhuusamareeb waxa uu sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay tallaabo ka qaadi doonto cid walba oo ka soo jeeda beesha habargidir iskuna dayda inay beegsato beesha abgaal ee uu ka soo jeeda madaxweyne xasan sheekh maxamuud odayaasha dhaqanka ayaana si weyn ula fajacay hanjabaadda ka soo yeertay mahad salaad oo markii hore iska dhigi jiray in beesha habargidir danaheeda uu ka shaqeeyo kulanka dhacay iyo sidoo kale is-afgaran waaga uu ku soo dhammaaday iyo waxa odayaasha dhaqanku ay ka hor ballanqaadeen mahad salaad ayaan ku idiin soo gudbin doonaa dagaalyahanadii al-shabaab ee gobolka hiiraan waxay bilaabeen inay isku dhiibaan ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka xubno sarsare oo dagaalyahanada al-shabaab ah oo isku dhiibay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee gobolka hiiraanna waxay si toosa u kashifeen sire qarsoonaa oo markii hore aan laga hayn dagaalyahanada al-shabaab haddaba maxay yihiin xogaha la yaabka leh ee bannaanka ay soo dhigeen ise soo dhiibayaasha lagu hayo gobolka hiiraan dowladda federaalka soomaaliyana war culus ayay ka soo saartay guud ahaanba amniga dalka tillaabada ay qaadayso dowladda dalka ayaana u muuqatay inay si weyn u saameyn doonto amniga gobolka banaadir oo faraha ka sii baxaya maalinba maalinta ka dambaysa qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage aan ku bilaabo mahad maxamed salaad taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa magaalada caasimadda ah ee muqdisho waxa uu maanta kula kulmay odayaal dhaqan oo beesha habargidir ka soo jeeda mahad salaad ayaana odayaashan waxa uu kala hadlayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka ka dhacay si gaar ah magaalooyinka muqdisho iyo dhuusamareeb oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya magaalada caasimadda ah ee muqdisho ayaa u bucda dhibaatada ah iyadoo halkan lagu toogtay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda soomaaliya oo lagu magacaabi jiray caydid askarigan allah u naxariistay waxa uu aagaga aadka loo ilaaliyo ee mas-uuliyiinta dowladdu ay ku damaashaadaan uu ku toogtay 2017 wasiir siraaji oo ka tirsanaa golihii wasiirada ee xasan cali khayre ahaana wasiirkii ugu da'da yara tan iyo xilligaas caydid oo xukmana ah 5 sano ayuu ku jiray xabsi mana jirin wax tillaabo oo rasmiya oo toogashadiisa la xidhiira oo la qaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dhowaan waxa uu qalinka ku duugay islamarkaana uu saxiixay askarigan horey u dilay wasiirka in tiirka la saaro islamarkaana la toogto tan iyo xilligaas beesha habargidir waxay waday abaabul iyo qayladhaanka dhana madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxayna si cad u sheegeen inay dagaal dhan walba la gelayaan gudaha muqdisho waxaa isku aruursaday maleeshiyaad ay odayaal hogaaminayaan oo ka soo jeeda beesha habargidir saldhigooda ugu weyn waa xaafadda shiirkole halkaas oo mahad maxamed salaad isna uu ka soo jamhadeeyey markii ay si toos ah dagaalka ugu qaadayeen madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo haddashe waxay u muuqataa shiirkole in si toos ah ay u qaadanayso tallaabada iyo sidoo kale saldhignimada ah in looga duulayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud taasna waxaa si weyn uga carooday mahad maxamed salaad dhuusamareeb waxay sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku ay sheegeen inay duulaan toosa ku qaadayaan beelaha abgaal iyo raxanweyn oo ay ka soo kala jeedaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigii xukuumadda federaalka soomaaliya iyo wasiirkii la dilay taasoo ka dhigan in hadda dagaal beeleed uu si toosa madaxweyne xasan sheekh maxamuud u huriyey walow madaxweynaha jamhuuriyadda loo arko inuu ku saxan yahay tillaabada uu qaaday ah inuu tiirka saaro askariga dilka loo haysto mahad salaad odayaashan dhaqanka ee la kulmay waxa uu si toosa kaga dalbaday in ay xaaladda dejiyaan meeshana ka saaraan wax walba oo caqabad ku noqon kara horu socodka dalka iyo dowladnimada waxa uu sidoo kale ka dalbaday in ay meesha ka saaraan waxyaabaha la xidhiira aarsiga ee ay sheegeen inay ka aarsanayaan beesha abgaal iyo beesha raxanweyn oo uu ka soo jeedo midkood madaxweyne xasan sheekh maxamuud diiradda ugu weynse waxay saarayaan beesha abgaal ee uu ka soo jeedo madaxweynaha jamhuuriyadda
dhuusa mar raaf cilada ka dhacay ee lagu beegsaday dadka ka soo jeeda beelahaas ayuu sidoo kale ku tilmaamay wax la yaabo odayaasha dhaqanka beeshu waxay sheegeen in mahad salaad uu yahay uu ka mid yahay mas'uuliyiinta ugu sarreeya ee matala beesha habargedir muhiimna ay tahay in go'aan uu ka keeno madaxweyne xasan sheekh maxamuud balse mahad maxamed salaad waxa uu sheegay in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku saxnaa tallaabooyinka uu qaadayo islamarkaana uu si toosa ugu saxan yahay in askarigaas la toogto taasoo keentay caro kala dhex gashay mahad salaad iyo odayaasha dhaqanka mahad maxamed salaad waxa uu ka istaagay kulanka isagoona taagan ayuu sheegay in gacan bira uu ku qaban doono qof walba oo ka soo jeeda beesha habargidir oo isku daya inuu beegsado beesha abgaal ee uu ka soo jeeda madaxweyne xasan sheekh maxamuud mahad salaad ayaana sheegay in si walba ay u dhacdo uu difaacayo beesha abgaal uuna u arka xilka isagu hadda uu ku fadhiyo in iyagu ay siiyeen maadaama taliyaha hay-adanaba sugidda iyo sirdoonka qaranka uu magacaabay madaxweyne xasan sheekh maxamuud mahad salaad oo odayaasha oo buuqaya ka dhex hadlay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaanka iyaga uu ka soo qaatay bannaanka u yaal qofkii matali lahaana ay keensadaan balse taliska hay-adanaba sugidda iyo sirdoonka qaranka uu dhiibay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ka soo jeeda beesha abgaal beesha habargidir siyaasiyiinteeda ee odayaasheeda ayaana u muuqda hadda inay si weyn u kala aragti duwan yihiin khilaafkuna uu yahay mid hareeye dagaalyahanno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaabna waxay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ee ku sugan kuna kana howlgalaya gobolka hiiraan iyo dadka deegaanka saraakiil muhiima iyo sidoo kale amiirre ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab kana soo jeeda beesha xawaadle ayaa la sheegay in si cad ay isugu dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka hiiraan dagaalyahanada waxay bannaanka soo dhigan sira markii hore qarsoonaa oo u muuqday inaan la daah qaadin sirahan ayaana ahaa kuwa ku duugan gudaha al-shabaab dagaalyahanada ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba dagaalamayaashii ka tirsanaa al-shabaab ee weerarka ku qaaday dowlad deegaanka soomaalida ay jiraan xubno weli ku jira gudaha dowlad deegaanka kuna dhuumaalaysanaya buuraley ka tirsan dowlad deegaanka waxay sidoo kale markii ugu horreysay kashifeen in dagaalyahanada aan gudaha u gelin dowlad deegaanka ee ku sugnaa aagaga gobolka bakool intoodii badnayd hadda laga soo qaaday gobolka bakool iyagoo sheegay in hadda ay ku sugan yihiin iyaga oo gurmad ahaan u yimid gobolka hiiraan deegaano ka tirsan aagagaasna ay ka dagaalamayaan taasoo ah sir markii ugu horreysay dagaalyahanadan ay bannaanka soo dhigeen al-shabaab ayaa u muuqday in dagaalkii ugu xoogganaa ay ka wadaan gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya dowladda federaalka soomaaliyana waxay ku dhawaaqday war aad u weyn oo la xidhiira ammaanka dalka kaasoo u muuqda in si weyn uu saameynayo guud ahaanba amniga magaalada muqdisho oo maalmihii u dambeeyey sii liicay warkan culus waxaa ku dhawaaqday wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka soomaaliya waxayna sheegtay inay kala shaqaynayso taliska booliska iyo sidoo kale guddoonka gobolka sidii wax looga qaban lahaa ammaanka magaalada muqdisho iyo gobollada ku xeeran waxaa sidoo kale wasaaradda amniga gudaha ay dalbatay in inta badan xilalka laga qaado guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka ayaa ilaa iyo hadda xilka laga qaaday iyadoo la fulinayo soo jeedinta ka timid wasaaradda amniga gudaha waxaana loo arkaa xubnaha xilligan loo magacaabayo guddoomiyaasha maamulka ee degmooyinka gobolka banaadir inay yihiin xubnihii nolosha ka dhacay ee bannaanbaxyada abaabuli jiray warka warqaba tv na waa intaasi nabadgelyo.